وحنا نقول شنو يا محي عشق نروح نقول شوف يا شو قريقة هدي كسي سما ودو سفاه ويا أرجستان سيالك كم قدا وعن إن تحي ولا صحي لا صحي إن تحي ولا صحي هدي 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 كسي سما ودو سفاه ويا أرجستان سيالك كم قدا وعن إن تحي ولا صحي لا صحي إن تحي ولا صحي استديو افرتن سنه ايو محمد حاشي قودن ودديدا يبيبيي دغه حدغيي كقاديي دسيي مالن انو كدالين ارجيسا وحينتا كان بدن بو حق اوو ليهي ان هرير جيسا مانتا اي غوريرو كو نولادو اسقو بوقلي جيرجيري اني او دسان مانتا ارجيسا وا وناغي فان madaxdana sideedaba waxay madax ku tahay inay yidu dhisato maayo waa inay u dhisto dadka weey in ilaahay na garansiiyo golahayaga deegaanka inaannu dadka horeysiino oo dadka u yabyabno oo wadadooda u dhisno oo iskuulkooda u hagaajino oo koodo ugu mudan baahida haysa intaanu ka qaadi karin inaannu ka qaadno maanta argeysa waxa u faana oo wanaaga oo sharafa sidii 40 sanadood ee maxamed xaashi qowdhan uu wadada dhisay in maanta ashuurtii reer Hargeysa anagu aanan qaadanno na guriyo ku dhisan ee iyaga dib ugu soo noqoto mid iyaga kamid ah oo abaal ku leh oo mudna oo waxan wax ka weyn mudan ay maanta guriga yar loogu dhisay ilaahay waxan ka barayaa in ilaahay guriga u barakeeyo guri khair qabayn ilaahay uga yeelo عمي حاشي قودن ستيدي افرتن كاسانو دود ايو ودوين كارجيسي بيبي اي انو مالون قودا اتاك دالين ايو سوغو مانتا ايني غاسا ولي وضو الهي وحن كبر يعني الهي اتشار اي حسنات وغدغو او الهي چند مارتي وكوغو يا عماشا وناكسن ايو سميني مدد فرابدا انقو عدوما يريرا او وحبقا من وحنانو كورا اتشين ايام حاي عاشي قودن وحكورا شفرياشي قوريغا قوريغا وانار كي وقوري في عن oo si wanaagsan loo dhisay shirkadii dhistay injineerka waan u duceynaynaa isagana xil weyn buu isa saaray ee magaalada yaakin aad buu ka durugsan tahay inuu tabcay oo ka warayay oo gurigan quruxda badan ee aayaha leh ee sida fiican loo dhisay uu dhisay aad iyo aad baan shirkadana ugu duceynaynaa injineerkan ugu duceynaya ay waxaan kugu warajinayaa furayaasha guriga ilaahay ku barakeeyo guri khair qaba allah ka yeelo guri lagu liibaana allah ka yeelo ساق آریاد واریزیکم هدعلیا، اقل کیو شش شرف لو خودم آدی، سی شرف لانو سو باقتن، سی شرف لانو کن نگونی سانه دیالی را. وحن مرکه کوبد، اگم هم نگیا مایرکا، آرینکن و نگوه جامینی که دولت ها صاحان، ای و سمیی محمد حاشی قودن، یا احمد عبدکریم احمد موجه، وحیس کوکن و حویان ودنت جود باس کوکن تی. محمد حاشي قودان اساغو بقوليو صدون چيرا ايو حادانا و دوين که هرگيسا هاريا هبين او تاگين هينو بنا ايو وحو كشاقين ايو مدو سيديا دي افرتان سنوالا تاسا ماير کا كوقان عيساي اينو او نحو او وحو قبطو نكا بقوليو صدون چيركا اناغو نكا قولدو ديگانا هان وانو كو غرب تاگان هاي فكرت دافيا عن او ماير کو نغوهو غامين ايو bulshada dayarta ninka waayeelka uu qabtay aad iyo aad baan ugu faraxnay ka gool deegaan ahaan magacaygu waa engineer Mowlid Cumar Xuseen waxaan ka socdaa shirkadda Assembly Development ee dhistay hirgelisay mashruucan loo dhisay Maxamed Xaashi Qowdhan runtii anigu waxaan wakiil ka ahay dawladda hoose oo noo soo wakiilatay inaan muwaadinka u dhisno guriga aadka u quruxda badan insha Allah wuxuu noqon doonaa guriga cabirkiisu ku fadhiya 9x20 wuxuu ka kooban yahay 4 maqsin 2 suuli gicho qolka banaankana waxaan ugu talagalnay inuu insha Allah muwaadinkaas in badan wadanka uu soo shaqeeyay inuu ka dhigto dukaan
gurigu waa guri cabirkiisa nashqadiisa iyo balaankiisa aad looga taxadiray runtii checking fiican maray farxad bay noo tahay shirkad ahaan inaan mashruuci labaad la fulino dawladda hoose aadna waan ugu faraxsanahay guriga inuu noqdo guri aad qurux badan ummadaha Soomaaliyeed ninkaa way u taqaanay gurigaa loo dhisay nin walba waa arkay intii ilaahay abuuray ee aanu ninkaas baranay wuxuu sitay bahashan afarta geesli sidaas un buu u shaqeynayu dhulka u xaaraayo mudaad sheekhii sheekh cumar loodhan jiray buu halkan la joogado ilaahuun baa uu tiray dhulka sidaas un buu ayuunbuu sitay bahashaa afar geestale waxa weeye abaalkiisii waa kaa helay nin waliba wuxuu kasbadu abaashado ayuu de dadka dalka ku leeyahay iyo dadkiisa ayuu ku leeyahay abaalkiisii waa kaa aqalkiisa aynu arkayna sheekh cumar oo dhan aqalkii nuuray inankaa u qabtay waxaa ogaadayna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu adeer ku soo dhoweynaynaa.